iyadoo maalmihii u dambeeyey ba xiisa siyaasadeed oo calaamato su'aal geliyey ay ka jirto gobolka awdal isla markaana ciidamada booliska magaalada Boorama ay xabsiga u taxaabeen xildhibaanna ka tirsan aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Xadhigga xildhibaanadaasi ayaana si weyn looga hadalhayay guud ahaan gobolka awdal. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda gobolka awdal oo maanta mar uu la hadlayay telefishinka caalamiga Star TV ayaa ugu horreyntiiba waxa uu siyaasigu isul taagay xadhigga lagula kacay xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Xadhiggaasi runtii waxa weeyaan xildhibaanka markuu qofku xasaanad hayo ama uu xil sido waxa lagu xidhi karaa dembi exibera oo gacanta kula siro kula jiro oo criminala unbaa lagu xidhi karaa dee xeerarka dalka u yaalina inay shaqeeyaan aada bay muhiim u tahay in la iska xiro un maaha in la yidhaa wariyaha wax ka duuba ama cidda wax hadlaysa wax ka duubana waa la cadaadinayaa maaha waxaweyaan xaaladda dalka waa in run laga sheego waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada loo soo celiyo maaragtay xorriyadoodii loo soo celiyo haddii aan sir dintaago xasaanadda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland muhmal bay gelisay waayo xildhibaanada waqtigii uu ka dhammaaday bay ahayd muddo sanad ku dhowdhow ayuu kaga eg yahay ayuu ka dhammaaday sanad wax muddo kordhina oo loo sameeyeyna may jirin arrinkaana wax dhaliisheeda leh xukuumadda leh oo waxay ahayd in ama la kala diro guud ahaan xildhibaanada dalka haddii aan loo baahnayn ee golayaasha deegaanka ama in maaragtay muddo kordhin loo sameeyo sida golaha wakiiladaba loogu sameeyey muddo kordhinta marka taa dhaliisheeda waxa iska leh hoggaanka xukuumadda iska leh waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inay maaragtay muhimadda ka saaraan oo ay ama xildhibaanada golayaasha deegaanka kala diraan haddii aan loo baahnayn ama in muddo kordhin loo sameeyo. Sidoo kalena siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga gobolka awdal. Gobolkan awdal horta wax amni darro oo ilaa hadda ka muuqda ma jirto. Dee inamo imiga xirxiran baa jira oo habeen dhaweys koox isku wariyeenayay taasina waa inamo dhalinyaro weeye horena way u dhici jirtay Hargeysa way ka jirtaa Burco way ka jirtaa Berbera way ka jirtaa maaha wax la siyaasadeeya maaha. Marka waxaan leenahay inamada dhaqan celin loo sameeyo waa mid meesha ku jirto sidii looga wada hadli lahaa maaragtay waa xaalad guud oo dalka ka taagan laakiinse in loo aaneeyo siyaasad oo lagu xidxidho dad waaweyn maaha. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka awdal inay amnigooga ilaaliyaan oo qof waliba sala qaamo oo qof waliba halkiisa ku ilaaliya amniga. Dhanka kale siyaasi Keys oo ka mid ah siyaasiinta magaalada Boorama ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay barasaafka gobolka awdal. Siyaasigan ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka awdal uu ku dhaliilay habdhaqankiisa isagoona wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Soomaaliland baa ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga bedelo gobolka awdal. Haddana madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha waddanka idinka ka mas-uula waxa weyn waddanka marka aad qof barasaaba u soo diraysiin dee qof muxtarima inaad soo dirtaan baa loo baahan yahay oo bulshada qanciya oo bulshada kasbada maaha inaad soo dirto kolba mid miiska garaaca markuu inaan suxufii u tago inuu wareys ka qaado kale uu doonayo inuu miiska garaaca inaad noo soo dirtaan maaha waxa loo baahan yahay bulshada la saaxiiba sidii rabaaxo kale oo bulshada iyo dadkaba la dhex socda maaha nin mar waliba xanaaqsan inaad gobolka u soo dirtaan. Anaga waxaan leenahay xukuumadda laba cusub gudahood waa in la nagaga bedelaa barasaabka haddii la nagaga bedeli waayo innikaa ka mas-uul waxa ka dhaca waddanka innikaana waddanka qas ayaan qabaanu sidaan qaba waa sidaas waayo uma qalmo waddankan inuu isagu xukumo waddankan inuu isagu inagu waxa ummadda kicinaya oo ummadda wareerinaya waa barasaabka barasaabka ha laga qabtaan leenahay waddanka halana laga bedelo nin muxtarima ha la keeno. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Muuqbaya, telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.